عالم كودا وما لنعانو عدل نسي عيذا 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 ما انت عيد ونكسا عيذا عالم كودا وما لنعانو عدل نسي عيذا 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 عيد ما انت عيد ونكسا عيدا عزي وشان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوه يا الميل والبادون كاتك جوكتان انك دعوانا يسامبا وسو لوادة تيفي عالمي سوالي جنرال عيد مبارك عيد ونكسن ايانو اذن لله ميل والبادون كاتك جوكتان با وحان اذن رجيرينا انا دعافمات يعمر دير يبرواقو يبشبشكو يدان iyadoo dabcan umada Soomaaliyeed la oran karo marxaalada iska adag ba jirta ayaa hadana in TV ga Somali Channel wuxuu dhaxda u xirtay runta inuu soo bandhigo in ciidaha iyo maalmaha farxadda iyo waxyaalaha positive ka sidoodaba ama waxyaalaha wanaagsan ba oo nooga baratay inaan buunbuuninaba ayaanu barnaamijkan waxaan idin soo diyaarinay inaanu idin tusno sida Soomaalidu ugu ciideen wadanka gudhiisa iyo dibadiisa ba barnaamijku wuxuu sidoo kale fursad idin siinayaa idinka laftigiinu inaad salaamaha ciid isu dirtaan aanu ku wada ciidna farxad aynu barwaaqo ku wada ciidno salaantana waxaan raaci doonaa insha Allah inaynu dalkeena u ducayno bilna baanu soo manayn alxamdulillaah ilaahay ha naga aqbalaanu leenahay waan ducaysanaynaa weli waxaan leenahay ilaahu dalka noo qabooji ilaahu dadka noo qabooji ciid mubaarak ayaan idin leeyahay anoo ku hadlaya dhammaan shaqaalaha Somali Channel magacooda oo shalayna qaar idinla joogeen maantana anigu aan barnaamijkan idin soo diyaariyey dhinaca farsamadana waa maxamed yara aad uga barateen runtii inuu isku soo dubarido mar walbana aroorsho waxyaalaha wanaaga oo soomaalida aan mar walba soo bandhigno ciid mubaarak ayaan idin leeyahay mar kale waxaan u gudagelinaa barnaamijkeena oo la oran karo waxaa saf noogu jira sida siyaabaha kala duwan iyo goobaha kala duwan ee soomaalidu degto dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo wajiyo qurqurux badan dad soomanaa dad ducaystay bishii ramadaan bal aan ku bilowno waa magaalo madaxda wadankeena waa magaaladii muqdisho aan ayaynu ku bilaabaynaa iyo sida looga ciiday maxamed yarahaye ciid wanaagsan iminkana waxaynu ku sugannahay masaajidka weyn ee isbaheysiga islaamka ee magaalada muqdisho oo boqolaal ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ay ku tukadeen salaadii ciida waxaa sidoo kale masaajidka salaada ku tukaday xubno ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo kolkii salaada la tukaday kadib khudbo dheer uu ka jeediyey masaajidka uu madaxweynuhu shacabka soomaaliyeed ugu baaqay in ay dib u heshiisiinta ka shaqeeyaan ummadda soomaaliyeed isla markaana ay iscafiyaan xal kasteeda dhibaato kastee dalka ka jirta loo eego dhanka xalka bal iminkana aynu daawanno khudbadii madaxweynaha uu ka jeediyey masjidka isbaheysiga ee magaalada muqdisho cidmubaarak ayaan leenahay shacabka reer muqdisho dhammaantood iyo masjidkii isbahaysiga islaamka ayuu ahaa magaalada muqdisho oo si wanaagsan looga ciiday waa dhammaan waana salaamaynaa dhammaan shaqaalaha Somali Channel ee magaalada muqdisho ugu horeeyo maxamed jaamac cilmi black oo warbixintaas soo diyaariyey dabcan khudbadii madaxweynaha khudbo dheer oo qiimo badan ayuu madaxweynaha dowladda federaalk ka jeediyey oo dalka iyo dadka loogu ducaynayo insha allah waxaana leenahay ilaahay ha qaboojiyo aad baan ugu faraxsanaa inay si nabada oo qurux badan oo xasiloon ay ku dhammaatay oo aysan wax
كبشا ميشا سكدعين ان الحمد لله بان لانه عيد مبارك ايانو لانه واسدوا السعودان انو قدمنا ومقالة دي ديرانيد ومقالة دي هرقيسة ومقالة دي قروح دي بالنيد ان محمد يرب الومر القراء انكو رجيو واسيد اللوغة ايدي وسومال لان اي مقالة دي هرقيس مناسبة عيد الفطرية وجود هم بعالم كإسلام كسيوين لوجا حسيب أيام مجال ده هرجيسة عاصمة سوماليلان سيدو كراسي بلارن لوجا حسيب بقولال تدويناه وآدو فرحسن أيام السجود صوب حي جوبها لجوجو لبذا رجعدود عيدا سيدا مساجد ده إيو سيدو كراب goobaha kale ee loo caymay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ahna ku simaha madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee dawladda sida wasiirada xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ee leemaha dawladda ayaa salaada ciid kula tukaday masjidka weyn ee masjamaaca magaalada Hargeysa boqolaal dadweyne madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici oo halkaasii ka hadlay hambalyo u diray guud ahaan ba caalamka Islaamka gaar ahaan waxa uu hambalyo u diray shacabweynaha reer Soomaaliland gudaha iyo dibadda maanta ciidii ciid al-fidriya waxaan hambalyo u diraya dhammaan shacabta Islaamka meel joogaanba gaar ahaan shacabka Soomaaliland dibadda gudaha meel joogaba waxaan leeyahay hambalyo ku ciida ciida maxay maxamed yara oo dhinaca farsamada suuqa ay dubarday halkaasna waxay ahayd magaalada ee Hargeysa oo iyadana si balaaran oo weyn looga ciiday oo halkaasna khudbad qiimo leh ka jeediyay madaxweyne ku xigeenka dawladda Soomaaliland ee hambalyo ayaanu leenahay shacabka reer Soomaaliland cid warag ayaanu leenahay meel walba aad joogtaana ama Soomaaliland ahaada ama Puntland ahaada ama dawladda federaalka ahaada ilaahay siyaasadahaas isu soo dhaweeyo ilaahay qulubtana isu soo dhaweeyo ilaahay waxaan leenahay in dalkeena iyo dadkeena noo hagaajiyo een ducadana wada insha Allah een balaxan u sii gudbaya iyadoo isdaba socdaan een ciidaha Somali Journal oo mar walba iyo meel kasta goob kasta isku dayo inuu idin soo gudbiyo waa magaalada Garowe waa caasimadda Puntland waa magaalada quruxda badan bal iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo asaga laftigiisa halkaas ka hadlay salaad ciidda balankuurajiyo Maxamed Yarahay salaada ciidul fitriga ayaa maanta si weyn looga tukaday magaalada Garoowe iyadoona dadweynaha ay ka muuqatay farxad iyo dareen niyayir fiican leh waxaana si weyn loo adkayay amaanka guud ee magaalada Garoowe iyo goobaha loo cayimay in salaada ciidul fitriga lagu tukado goobta ugu weyn ee maanta salaada ciidda lagu tukaday waxa ay ahayd garoonka kubada cagta ee Mira Awaare halkaas oo boqolaal dadweynaha ay salaada kaga qayb galeen madaxda Puntland ugu sareysa culimo awdiin isimo siyaasiin wax garadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan salaada ka hor waxa goobta khudbada ku saabsanaa muhiimadda munaasabada ciidu leedahay iyo in laga shaqeeyo nabadgelyada Puntland ka jeediyay culimada diinka isimada iyo madaxda Puntland Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa hambalyada ciidda kadib shacabka reer Puntland kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amaanka isla markaana ay soo dhaweeyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ka yimid gobolada kale wuxuuna tilmaamay in waxyaabaha Puntland horumarka ku gaartay ay ka mid tahay kaalmeynta walaalaha Soomaaliyeed iyo soo dhaweyntooda waxa loo baahan yahay sidii waqtigaas dhiman wanaagaynu ugu gaarsiin lahayn nabadgelyada looga shaqeyn lahaa qof waliba isagoo aan la dulmiin la xaqdiin looga shaqeyn lahaa nabadgelyada een khaasan haddana reer Puntland dadka dalka lama kala leh dadku wax ma kala ahaan laakiin hadda meeliba yaa joogay leedahay magac baa meeshan Soomaalidu waxa tiraahdaa huwa waa gurguryo gur walba ama gobol walba magac buu leeyahay ama maamul waliba meeshaan Puntland baa la yiraahdaa qof Soomaaliya ama Islaama lagama leh laakiin dadka uu ku ismantahayo waxa la idinka baahan yahay sidii jiritaankiina idinka aad ugu adeegi lahaydeen wixii idinku yimaada oo ehela ama Islaamana aad ugu soo dhaweyn lahaydeen idinku aan wax u dhimin waxa loo baahan yahay marka qof waliba naftiisa inuu ka bilaabo waa dadweynaha dawlad hadda maqashaan dadweyn uu idinka weeye waxa loo baahan yahay nabadgelyadii jiritaankii isku xiraantii in laga shaqeeyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo munaasabada khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay ayaa diirada saaray dhinacyada amniga horumarka iyo hirgelinta dimuqraadiyadda madaxweyne Gaas ayaa ugu horeyn shacabka reer Puntland ugu yeeray inay ka shaqeeyaan amniga iyo wadajirka Puntland
وحنا تلمامي إن دي بصوا الله بشدة يسمع أنا خو جابتك سجناء أي موتشين يسوى ده شركة بنتلان. برادر دار من التكوين وحوي من نبادلنا يبغى ده شركة أيام مهمة أمت بده شرته. أدي هذا يوم مهسيه محمد يارا وسوكو كوبيا خطبوين كطبعا البرنامج شجار عليه كده وندون تان أي مدحون يعيشوا هلك كود الجديين شعب كود الهليين واحد يديرين ودوين وتشرع ولا هذا حرته وسكده بنظاره وعيدين أيه عرضين أيه ليجين أيه لولكين أبا ببعد سدى رنتي وأنا فرين في عن وأنا وعدان معي بعض الصومال جلنا عن مر والبا دير رجلين إني دتك سكت شدانو بوجه هذا دانو ذلك هذا الإنسان أدي هذا يوم مهسيه محمد يارا هي حقك وحجنا waan tagnay waan leenahay magaalada muqdisho oo hargeysaan tagnay garo waan tagnay waxa geeyay asleedin hayay bal halkaas xismaayo aan aadno in oo iyadana si weyn ciid looga tukaday xismaayo ciid mubaarak hayay iyadoo guud ahaan ba dunida muslimka maanta looga dabaaldegayo munaasabada ciidul fitriga ayaa bulshada ku dhaqan magaalada xismaayo waxay maanta si weyn u xuseen munaasabada maalinta farxadda leh ee ciida boqolal qof oo reer xismaayo ah ayaa maanta isku soo baxay fagaarayaal badan oo kala duwan oo ku yaala magaalada Kismaayo iyadoo maanta salaada lagu oogay lix goobood oo ka tirsan magaalada Kismaayo goobaha ay dadka sida weyn isku soo bixeen ayaa waxaa ka mid ah garoonka kubada cagta ee Wami Stadium ee magaalada Kismaayo halkaas oo shacabka reer Kismaayo ay kula tukadeen madaxda ugu sareysa maamulka Jubaland intaan salaada la gelin koor ayaa waxaa dadweynaha halkaas isku yimaaday la hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibrahim Maxamed Yusuf Timajilic gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose عبد الرشيد قوني أفيان كمامل كوميلجار كي جبلان عبد الناصر سرر ماه يمدح وينك حجين ككوباد يجبلان عبد الله شخص معي الفرتاج مدح وينك حجين كي جودهان ومضى الصومالي ذوقهم بليجي مناسبة عيد الفطر جا الله أكبر الله أكبر ولله الحمد وحنا السلام يا رمان شعبك هر جبلان نلقي استوجبان أنا وهم لينا يوم مناسبات عيد بركة سن عيد الفطر كا وحالة يا هاي همبليو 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 بالكستو جوكان يرجو بلان كل عيد استا عيد وناس كل عيد استا ساسيلك ومدى السلام كا بالكستو جوكان وحالة نهاية عيد وناس قارهان وبط الصومالية وحالة نهاية عيد وناس وحالة نهاية كبرينا إن عيدا عيدا وجوجر سينبت بش بش إبر رابع وحن إرجو بلان كعد سنة يا مناسبة مركزان إير مذاك لو أفرحيو يسون حريستان هو إسكامي أدي هذا يوم هالسنة هاي محمد يرى طبعا المقدسة هرجيسة جرو وكسمايو مقالوا إن كلا بضم بصاص على هؤلاء ملعان لكن سيدو كلا نقد كتلفن كأياد دوينو كبعان أو أهل كذا يا غرابة هذا يا أصحاب هذا يا صاحب هذا جعل إن السلامان وأنا نسود وين نعيد مبارك يا نود الله نعيم مركلة ميلا جوكتان بع في ما تقول عيدا إلهي نوح كبر ين عيد نعيد هذا كله بش بش يبرواقه إنه إلهي نو جارسي يدل كنور اسمه يدل كو إيش على هذا سوسو لو هذا إن بلينا على تلفوننا ضيع إنه يقدونا أبل دور قف أم فرصة سيو قف كوهري ألو السلام عليكم ألو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عطنا وابك الصايم محمود حاجي ما هو يانو ملينا ها إذا يا خير عيد سيو عندكم أحد تنتو دمان مذهل شخالة سومالي شانل محمود حاجي ما دلالك ويا تعايشان أمة الصومالية في ودن كينا أريد أن أبوك الخير على كاتيو برنامج كان وين عاد ودي توفي الخير كأه وحن جاء لها إن سلام ودي صدق أنا قالوا تي بسم الله الرحمن الرحيم أنا هو محمود حاجي مان هو دجن مقالة لندن دلك إنجليز كا يحاسكي أصل عثمان جابان يقالوا تي كالأه عثمان محمود إيمان يحاسكي سبتولا سالح محمود إيمان يحاس كيس عد أسيلي حسين محمود إيمان يحاس كيس فاطمة محمد محمود إيمان يحاس كيس حسن محمود إيمان يحاس كيس الزهرة عائل محمود إيمان من كذا أمين ليلى محمود إيمان من كذا عبد الغني وحان وحان وأي ولا لهي ودقين لندن عثمان إيمان يحاس كيس آمين عثمان محمد إيمان يا حاسك ستة يكر
وحان سلام ودرينا ودقى اليمن نور إيماني حاسكي سمونا بي إيو فاطمة حموتي نكيلا يهيا وحان سلام كلام ودرينا دمانو مجسوما ملكة فعيدوغان إلهي وحان كبرينا إن سند كان سند كيس كلامكو قالو أنا هو خبنا عاخمات يوم ردير يبدن كينا سوماريو نبت أح واتكو محسن كين دمان مداح من شخالها سوماريك جنال ee dadal ku yaa tuhaysan bish barakeysna ramadaan tabarruuad ka dadka loo ka oo loo siyaani loo sameeyay taas oo yaani fiil khair ah ilaahay madaxdi shaqalaha somali channel sabab iyo xasanad ilaahay aksiyo oo ilaahay toofiq amin amin yaanu lanahay maxmuud haaji iimaan ayar ma aha sheekh dhama oo xafada waay stonebridge khair allah ku siyaan ku leena adiga laftigaaga محمد حاج إيمان وحن كلنا عيد مبارك أذيك يدمان ري حاج إيمان يو ميل الجوغان وسلامنا فامل كلنا وحن لنا عيد مبارك عافية ما تقعيدة أدبنو مهتسي أي الشيخ محمد حاج إيمان وآه وذات كنوين حافظة ونبلي أدبو سلوينينا بالغفو كحيق عن فيريو إذا لنا على تلفن كأل وجرة هلا السلام عليكم هلا السلام هيا ولالكي مقعق ماشا كسهليس سهيب علي داء مقعودة نظمت مقصو الله سهيب فرم نورانتم هيا عيد سلامت عيد يا ضد ريسا سهيب وين مغلي ساون مالينا ورزهيب سهيب وكوغانو مالينا يا قد كحمادي بالقوف كحيقا يانو فرسنت كيد سينتونا وعيد مبارك يانو إذن لنا وسلاميهنا يانو إذا كغهينا أهلا هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وعدوها انو حا سلام يا دمان امد المسلمين تا وحا كلا سلام يا هويدا معان او كنول مقدشو او مكلا دهو ولا عليه دمان يا ابي يا هويدا دلان بكلي غدو سلام يا اي انت مو خيغت خانو عرفتيدا يا محل دهي عرفورتيدا يا سايغا الله دفا اسماعيل على ديري iyo dhammaan walaalihii soo degan Kenya. Seegaaga muxuu la joogaa? Yaa maxarahwe? Faamilka dhan waa kula joogan Soomaa. Ciid mubaarak baan idin leenahay dhammaantiin adiga iyo maamu Makka iyo dhammaan Muqdisho dhan ciid mubaarak baan leenahay caafimaad ku yidhi. Aday u mahadsan tahay walaashay aan Suheyla oo ka saalisay magaalada London bal qof ku xigaa u gudbo. Halo salaam aleykum. الو السلام عليكم عيد مبارك عيد مبارك ولا العدك كور قاد خير الله كسيو عيد مبارك سو دو مغاغي ميش كسال دس كو بلو هلو واكو مقلايا ولا العدك مقلايا سادو وان مقلايا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله عدك كور قاد وحير مغاغا اي ميش اد كهدليسو كس كو بلو أنا أقول لك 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 أنا أقول سلام الله أيان from Holland and Mamma and Kenya Jogtan Adwan Usalamina Ishab Kusawali and Mirul Bay Jogan I'm a Kenya had Jogan I'm a Kambala had Jogan Wahan Lena Id Mubarak Id Wanaxen and Kurida Afimat Yaher Kurida Ayan Lena Baldina Atalef Kamarkal and Ego Hello Salam Alek Alekum Salam Rahmatullah Barakatu Walla Atka Gohir Kurukat Magagi Meshat Kusal is Kubilo Fadal magacaygu Axmed Cumar Yuusuf ayaa leeyahay waxa ka soo hadlay dalka ee caasimadda Amsterdam. Amsterdam soo dhow haya salaam salaanta ciid. Waxa salaamay dhamaan heer Cumar Yuusuf aan hooyada macaan aan jeclaad iyo aan jeclaay oo lagu magacaabo Boolo oo joogto dalka Saudi Arabia. Waxaan kala salaamay aabe Cumar Yuusuf
oo jooga caasimadda Soomaaliya. Waxa kale oo salaamaa heer Cumar Yuusuf dhamaan anoon magacooda inta kusoo koobi karin. Waxa kale oo salaamaa heer Bashiir Bootaala dhamaan anoon meesha magacooda kusoo koobi karin. Waxa salaamaa idinka anooni salaamaa dhamaan tiimbo ee dalka soo ummadda Soomaaliya oo islaanka dhamaantooda salaamaa. سلام الله aan ciid mubaarak ayaan ku leenahay adiga iyo reer Cumar Yuusuf dhamaan meel aad joogtaanba waxaan idin leenahay ciid mubaarak Soomaaliyo dhan waxaan leenahay ciid wanaagsan caafimaad ku ciida aan bal dhinaca kale qofka ku xigaan gudbo allo salaam aleekum allo salaam aleekum wa alaykum salaam ha walaal magacaaga meesha ka soo hadlay isku bilow soo dhawow ciid mubaarak nawaal maxamed yuusuf xaq soo laay magaalada maay kismaayo soo dhawo walaashay kismaayo si looga ciiday ma sha Allah alxamdulillah waa la danyahay hayaa salaantaada ciid u diraysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed asalaamaya anna ciid wanaagsan ku leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ku sugan ciid wanaagsan maasha Allah adigana ciid wanaagsan baan ku leenahay adiga iyo reer kismaayo iyo ciyaalka xaafadda iyo dhalinyarada iyo dididkiin waxaan idin leenahay عيد مبارك ميلاد جوكتان با ان رنتي وفرصات غاليه او دادكو اني دعايستان او عيدو waxay ka mid tahay maalmaha farxadda dadka qulubtooda soo dhaweysa ان هل دعايستو ان شاء الله ان الهي انو دalkeena iyo dadkeena ma noo hagaajiyo bal qofka ku xigaan u gudbo iyadoo aan idin soo wadno warbixino badan oo wadamo badan sida looga ciiday halo assalamu alaykum halo assalam ayay walaal magacaaga iyo عيد مبارك magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysaa ku bilow عليكم السلام يوكا كسر الله مقعي ما هدواي حان سلامة يا سمي الكيجة قم مقدشة ودى الجوغوف يا ولال واكو قاي ولال كي الدمر كيجة بويري طبعا وانين دور حاسنة بان امالين يا خير الله اسي هديو اين قفكو حيجة الو السلام عليكم وعليكم السلام وعليكم السلام عيد مبارك اذر عيد مبارك مقعا محمد محمد ما شاء الله ما قصنا جرته لح لح ما شاء الله حقك كسو هاد ليسا ميرلان حقه ميرلان ميرلان سولو عيد مبارك عذر عيد مبارك يا سلام يا سا أبها ويدا والعشق عشق سيارة يا الله كسلامة ما إن شاء الله أنا جانا وكسلامة أنا جانا أبي إيه هوي يجدوا سلامة محمد ما إن شاء الله ما جع وحواي بس يا إدي حتى إدي إدي إيش حتى وسلامة ها ما إن شاء الله محمد ما جع وحواي ما جع دونك وفي عن موقته ها marka waxa waa ina baari noqotid waay ina hooyo aabo maqashid waay ina iskuulkii quraanka baratid waay hayde haye ciid mubaarak adeer igu salaan hooyo iyo aabe haye wa ku salaama ayo salaam aleekum insha allah maxamed buu aha aad baan salaamaya ciid mubaarak ayaan leeyahay dhamaan caruurta soomaaliyeed dhalinyarada soomaaliyeed waa fursad la isugu yimaado lagu farxo la isku fikir dhaawsado la is saamaxo qulubta dadka isu soo dhaweysta runtii ha laga faa'iideysta ayaan leeyahay meel aad joogtaanba bal qofka ku xiga aan siiyo taleefanka halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum halo ciid mubaarak walaashay magacaaga meesha ka soo hadlays abuukar waaye ciid mubaarak soo dhawow waaw ciid mubaarak abuukar cali waa ku salaam walaalkay walaashay ciid mubaarak soo dhawo waa ku salaam xaggee kala soo hadlaysaa magacaaga sacuud carabiyan kaala soo hadlaa canab yuusuf aweesaa laydahaa canab yuusuf sacuud carabiya soo dhawo haya salaanta ciiddii aa u diraysaa maanta wallaahi waxaan u diraa hooyaday batuulo faarax hilowle oo joogta magaalada muqdisho haye walaashay mare yuusuf awees shanta yuusuf awees haye walaashay sahra yuusuf awees oo joogta jidda sacuud carabiya haye ilmahayga oo kale jamaal maxamed maslax maxamed xasan maxamuud cali iyo xaajigeyga oo maxamuud cali xaajiga gabadheyda waaxdada ah sahra maxamuud cali
ان شاء الله ilmahay dhaleeno dhamma wada salaama adiga raqaasaan waa ku salaamaya boqolkiiba tomani afarta barnaamijyada aadan fiisaya aad iyo aad u mahadsan tahay walaashay aad baan ku salaamayaa adiga iyo familkana ciid mubaarak ayaan leeyahay hooyo batuulo oo magaalada muqdisho joogtana waxaan leenahay ciid mubaarak dhamaan reer yuusuf aweysna waxaan leeyahay meel walba ay joogaan ciid mubaarak adigana allah ku xafidaan leeyahay barnaamijyadana way socon doonaan barnaamijkii la dagaalanka qaadka barnaamijkii daldhis howlahaas oo dhan wiiga soo socday noo bilaabi doonaan insha allah maanta se waa ciid mubaarak waa ciid ciida maanta waa ka socota salaamihiina iyo farxadiinana aad baan usoo dhaweynaynaa bal qofka ku xiga aan u gudbiyo halo asalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatu walaashay ciid mubaarak magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysa noogu bilow walaale waxaan kasoo hadlayaa waddanka turkiga laakiin waxaan jeclahay inaan abuukar ii gudbiso abuukar laftigiisii waaye soo dhawow walaale waa mahadsan tahay aad baan kuu salaamayaa salaamullah walaale ciid wanaagsan baan ku leeyahay ciid mubaarak yaan kaloo salaamta ciidda ka gaarsiinaysaa maanta waxaan salaamayaa dhammaan intii ummadda soomaaliyeed jamee intii oo maxaa la dhahaa iyo muslimiinta oo dhan intii maxaa la yidhaahdaa ee ciid wanaagsan baan leeyahay walaalahay adduunka dacladiisa kala joogo ciid wanaagsan baan leeyahay waxaan ka baryaa ilaahay bashbashii barwaaqa sanadka dambaysa nadab badanba in ilaahay nagu gaarsiiyo insha allah biidnillah insha allah biidnillah ciid mubaarak ayaan ku leenaa walaashay iyadoo ay iska soo dabadhacayaan sidoo kale dowladaha dhalaha qurbo joogta soomaalida oo wadamada kala duwan joogta oo iyaguna kaamerada somali journal waa sidii aan astaanta iyadu ahayde mar kasta iyo meel kasta waa nagii taagnayna waana idiin soo gudbin doonaa wadamaha ay ka mid yihiin finland sweden norway holland laakiin bal waxaan isleeyahay daawadayaasha iyagoo aan goobahaas joogin oo guryahooda jooga oo t v-ga daawanaya xoogaa aada u hilisid oo iyagoo codka u badan dhinacooda bal qofka ku xigaan siinaya halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum ciid mubaarak walaale magacaaga meesha ka soo hadla isku bilow waa ismaaciil maxamed ibraahim oo jooga nairobi dalka kenya ismaaciil maxamed ibraahim soo dhawow kenya sidee lagu yahay alxamdulilah dhamaan alxamdulillah ku fiican haye soo dhawow ciid mubaarak salaantaada ciidda ayaad u diraysaa maasha allah marka hore waxaan u diraa hooyada saare maxamed cabdixasan iyo aabahee macali ibraahim axmed dhamaan walaashay fartood macali ibraahim iyo asna macali ibraahim iyo amiina macali ibraahim walaalkay maxamed ibraahim dhamaan wa salaam then waxaan salaamayaa saaxiibkay qaali maxamed bashiir iyo dhamaan yaxyo iyo waxaan salaamayaa cinta dhamaan islaamka meesha kunool yihiin maasha allah waan rajaynayaa qaar ka mid ah inay daawanayaan t v-ga somali journal oo cod dheer ay salintaadina gaari doonto annaguna waan salaamaynaa ciid mubaarak baana leenahay ree maxamed ibraahim meel walba ay joogaanba ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay mar kale ciid mubaarak ayaanu leenahay ree kenyana si gooni aan u salaamayaa waa meeshaas waa meel aanan usoo socon oo aana tegi doonin oo aanan runtii laga yaabin inaan noloshayda soo boqdo marka ree nairobi ree kenya aad baan idiin salaamayaa khayr baan idiin rajaynayaa dowladda kenyanan u sheega naga ceshada qaadkiina ku dhaha fariintaas naga gaarsiiyey kolay naga yeeli maayaane bal qofka ku xiga haddaan intaas kaftanka uga gudbo qofka ku xigaan u gudbaya halo asalaamu calaykum halo salaam haye walaashay magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid ciimad mubaarak soo dhawow ciid mubaarak waa ani magacaaga kowsar maxamed weye waxaan joogaa waddanka imaaraat kowsar haye yaad salaamaysaa ciidda salaantaada ciidda fadal walaal waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak idinkana waa in salaamaya ciid mubaarak baan leeyahay salaamullah walaashay allah ku xafido baan leenahay ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dadka muslimiintaaba waa salaamayaa bay tiri kowsar ciid mubaarak ayaanu leenahay idinkuna meel walbaad joogtaan caafimaadku ciida ilaahay qulubtiina iyo qalbigiina iyo niyadiina haysu soo dhaweeyo soomaali haddaanna haysu soo dhaweeyo iyadoo dhinaca kalena aan idin tusi doono salaamaha ciidda dhinaca maraykanka iyo wadamada kale oo qurbo joogta oo aada looga ciiday baan hadda waxaan isleeyahay bal aad ku wareejisid maxamed yaro ii gacan haatinayoo leh war qurbo joogtiiba halkan fiidiyoyadoodu wabuuxaane bal waxaan u gudbinayaa sida looga ciiday waa magaalada minneapolis iyo
magaalada waxaan leeyahay aan ka hormaray Minneapolis intaan aadin reelannan baa waxay leeyihin annagaaba TV-gu lana ku yaallo ka horeyne bal magaalada London oo weliba nasiib u yeeshay marka kan inuu la ciiday madaxweynaha dowladda Somaliland Silanyo oo asagoo halkan booqasho ku joogay oo ciidii la tukaday dadka badan ku wareejiyay maxamed haye maxamed maxamuud Silanyo salaadda ciidda waxa uu kula tukaday dadweyne fagaaraha iyadoo magaalada London lagu tukaday salaadii ciidda goobo kala duwan ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo salaadii ciidda waxa uu kula tukaday dadweyne fara badan garoonka kubadda cagta ee xaafadda Stonebridge ee magaalada London madaxweyne Silanyo oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada London ayaa waxa uu salaadii ciidda kadib u hambalyo u diray caalamka Islaamka isla markaana shacabka Somaliland ugu hambalyeeyay ciidda soo furka isagoona hawada u mariyay in sanadkan sanadkiisa ay gaaraan nabadgelyo iyo caafimaad dadweynaha reer Somaliland ee maanta halkan isugu yimid ciidda ku tukanaya waan idin salaamayaa salaanta Islaamka aad ku salaamayaa waxaan leeyahay ciid wanaagsan sanadkiisa ilaahay bashbashii baruqayn u gaarsiiyo waxaan leeyahay maalinta ciidda barakaysan ilaahay waxaynu ka barinaa dalka islaamka oo dhan ummadda reer Soomaaliland meel ay joogaanba iyo caalamkaba inuu siiyo nabadgelyo ammaan iyo caafimaad ilaahay waxaynu ka barinaa inuu muxuu ahay horumar iyo nabadgelyo iyo wadajir iyo midnimo ilaahay ina siiyo ilaahay ka barinaa aad buu mahadsan yahay maxamed yara oo isugu kaasoo dibradayay ciid mubaarak baanu leenahay reer London reer Somaliland ciid mubaarak baanu leenahay weliba madaxweynihii London la joogo la ciidoo shalay laba ciidood bay isku heleen oo odagii oo Silanyaha magaalada kula ciiday iyo ciidii ciid mubaarak ayaanu leenahay dhinaca kale waa la taxan yahay bal aan aadno inta aanan ka bixin reer Yurub bal aan aadno waa waddanka Sweden waa magaalada Linköping oo iyadana Soomaali badan degan yihiin oo halkaas si weyn looga ciiday bal wariyaheena Bulqas ayaa ku sugnaa goobta aan ku rajaynay campuskan weyn ee jaamacadda Linköping ee dalkani Sweden campuskan ayaa waxa Soomaalidu ay kula tukadeen dadyo kale oo ajaneeb ah oo muslimiin ah oo ka kala yimid dalal kala duwan oo isugu jira Yurub, Aasiya iyo waliba Afrika اللهم احفظ دماء المسلمين في كل مكان اللهم احفظ دماء المسلمين في كل مكان اللهم اشف مرضاهم وداوي جرحاهم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم كما جمعتنا على هذا الفرش فاجمعنا برحمتك في ظل العرش يوم لا ظل الا ظله Soomaalida degan magaalada Linköping ayaa markii salaadii ciidda laga soo dareeray waxa uu TV-ga Somali Channel fursad u siiyay in ay salaan kal iyo laab ah ay hawada u sii mariyaan eheladooda qaraabadooda iyo asxaabtooda kala duwan ee ku kala filirsan adduunka dacaladiisa waa kuwan iyagoo halka salaamahooda ka diraya aad iyo aad ayuu mahadsan yahay taasina wuxuu ahaa Linköping iyo Cabdulqaadir Bulqas wariyaheena codka dheer oo halkaas ku sugnaa ciid mubaarak ayaanu leenahay dhammaan reer Sweden oo dhan reer Sweden oo dhan meelaad joogtaanba Sweden iyo haddaan halkaa usii dhawaanana waa magaaladii aan jeclaa oo waddankii shanqarta yaraa waa magaaladii waddankii Finland iyo magaaladii Helsinki inta aana u gudagelin baan waxaan leeyahay dhammaan reer Helsinki waxaan leeyahay ciid mubaarak أن هاوس كولا تيست يهلا تسيا لهلسنكسا أن رمضان يلكن مركا انتاس ونكو لحتو راني ييغو أمبا يفهمي ري فينلان أدبا نوصلاني يا فنهت كبيرد من هالكاس كولا يهي أن أدبا نوصلاني يا أن وحان حسوسين مضان إنو ويقان أسو صعدو أن هدي الله إدمو أن أفرت بيشا وكاد عدونو أن لبضا بيشا أن هالمان كمجري لبضا بيشا الشانات الشيخ مصطفى علي oo ah sheekh niweena oo Somali Journal oo muhaadaro weyn ku qaban doona magaalada Helsinki hadii aad Helsinki iyo nawaaxigeeda joogtid
هؤدي ملا عام بلان هاي رنتي وآدي آد أي مهم أنتها شعبك رهل سكان وحنا وفنها فنها كبير وهي منك كمان زي اللي بلان هاي أنا قلبت هذنا علك رهل سكان ما عندنا إيه هنقطع إن شاء الله بس مر كهرة سيدي بالوجع عيدي ومساجدك حاج عبد الرزاق بنكور الجنية إيمانك مساجدك أي محمد هي هيد مالين آد يا آد أي دتك مسلمين تؤوينين يان عيد الفطر جا جود هانجو بلاد الدلك فيلان دجمو يا عاصمة ده هبا وحكة هرجلي تكشدة صلاة عيدة وحنا مسلمين تواي سوق صباحن جوب وين أو مركز أنو عن جوب جو كاها إيه كم ده دجمة ده إسبو صلاة دي أي سيف علو تكدي دتكنا وحاء سوق هم بليانين كل عام وأنت بالغير وأكون قار كم ده دتك يجو مركز جوب جو كاها صلاة داسي أو هم بليانية إهل دودي عيدون أكسن دمان دادوينها سوماليات مركز تأجوجان وعنو هم بليننا عيدان إني كجاران عيدان عيدة كلا إني كجاران وعن هلكن كسلام يا دمان ولا له أكل جوا إنجليز كندا سعود عربية دمان توضا وحن ربا إن السلام وسلام نك أنجرسيو بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بشير آد يا دم هتصنت هاي فرصة قالي يا ما أنت مسلمين تأتيسي أنا كفى سنة فرصة داسي وحن لا يا هاي دمان مسلمين تملك استوى جوجا بعيد ونكسن كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إلهي وحن كبر ينائن وعيدا تذا كله ونو جرسيو برواقو يا نو عفمات قبنا وحن مسلمين تلا يا هاي قارهان وحن سلام يا دمان قرابة ذي أهل ذي دمان كستو أي جوجان مراقع ميل يا عبد القادر محمد إيدن أي بندك سلام مركو رأيت مسين لها ورت دمان مسلمين تجميعا ما شاء الله عيد مبارك كل عام وأنتم بخير مركو رأي بندك سلام أعضي مريم هلول علي وأحمد سلام أدبان وسلام يا دمان أصحاب تيدي هراء أصحاب تيدي دمبا يا دمان فاميل كا يقويس كا يقراوة الرفيلان الكاسون رنتي دبضان كله هاي وحن لها الراوها الاستعيدية الراوها الاستعماركتي بدكا هاوس كاسية الهلسنك سي تامبريل فرسن كين تامبرين كاوبنكي ومقالة دي أدبان دي سلام يا ما لها هاي وحن مركلا إذا حسوسينا يا رنتي أو آدم مهم رفيل لان بي حسو بي قصيصا أنتان لبضا بيش سديداد صد حدا قلب نمو إلى سديد في النمو وشير آدي آدم مهمة ومعتمر محاضرة وين شاق مفتس طفع علي أيام مقالة دا كسوغان او بعد الصومالي جنرال عاطف عن وضع تقنن وذاتكي ان رنتي ان محاضره وين مهمه يا هلكا كدونت وا كريفا وا لبد بش سديدات ريال سنكي يا اصحابتا لمانا وحن لهي كقيب قاطه موغانينا ان صومالي جنرال غوب جوج بو كان دونا ان شاء الله ان هلكاس ين اسكو دا اركي دونا هدي الله يدمو بلان او غدبو ان دينا كلان او غدبيا ان هدي با ان هلكاس كتغني حقين ادنا من نور وبعدنا هولن بان آذي نابولي هاي فرسمي يغانك وهالكا قعنرا قعنها تينيا وول كابكي ولو هذي جفر حضيت عيد الفطر ومقالة دا ان كبن ان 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 مقالة دا حالي هاي ان عاصمة دا ان ان ودنكا نذلان ان بان بان كوري جينيا بالوريه ان ان امستر دان بجوغا ونمالينيا بالان كوري جي هاي sidii dad jooga muslimiinta meel kasta ee caalamka ka joogan dadka ayaa markay tukadeen salaada ciida waxay isku gohanbaliyay munaasabada ciida ayagoo isku gudbinaya hadallo ismarxabeyn ah inuu allah dambi dhaaf iyo naxariis ka siiyo soonka ay soo soomeen sidoo kale oo sanadkan sanadkiisa ku gaarsiyo barwaaqo iyo bashbash gobolka bari cabdisamad maxamed gallan oo ka hadlay amniga iyo waliba xoojintiisa
ruuanti arwada mudayir baan shaqeynayay rutina inta waxaan ku dadaalaynaa inaannu dadka dhamaantayo oo inta shaqeynayay runtii gacan siiyay inaan nabadgelyada ka shaqeeyo gobolkan kalsoonida shacabka waxa laalaya wixii sugaya diyaar baanu u nahay waxaanu rabnaa in aanu idinku bishaareyno waxa la joogaa xilligii Puntland waxyaabo badan oo laga sugayay dowlad iyo shacab la wada sugayay xilligii ay bilaaban lahaayeen baa la joogaa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa hambalyo u diray eeladooda iyo qaraabadooda iyo dhamaanba muslimiinta bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaamantiin dhamaan muslimiinta caalamka meel walba joogtaan gaar ahaan Soomaaliya Puntland Boosaaso kullu aam wa antum bi alf khayr baan leeyahay ciid mubaarak waxaan idiin rajaynayaa ciidatan ciideedi inuu ilaahay barwaaqo idinku gaarsiiyo aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay maadaama aan 29 maalmood aan ku soo soomanay meel 40 degreegeed uu yahay waxaan ku guuleysan inaan soonkaasi si maasha Allah aan u dhameystirno bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan aday u maadsan yahay reebos asalan waxaan leeyahay ilaahay ha idin barakeeyo bacdaba hadii aan ka bilownay wuxuu yiri baladweyn allah iyo ka dhig balad barwaaqa waa magaalada baladweyn ee gobolka hiiraan oo iyadana si weyn looga ciiday baan ku wareejinaynaa maxamed yaraaye baladweyn warkeeda si saakaaya markura waxaa laga maqlay masaajada waaweyn ee ku yaalla magaalada baladweyn tagbiirta iyadoo astaan ay u ahayd munaasabada ciid ul fidriga oo si weyn maanta looga ciday magaalada baladweyn xarunta gobolka hiiraan arka tirsan bulshada ku dhaqan magaalada baladweyn xarunta gobolka hiiraan ayaa la dhaqaaday mikrofoonka waxna aan ka waydiyay dareenkooda maanta sida uu yahay marka hore ciid wadaagsan ciid wanaagsan ismaan aad caays ETV ga caalamiga Somali channel waxa uu hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya dibadda meelba jooga shacabka Soomaaliyeed dhamaan waxa uu hambalyeeyay ciid wanaagsan inay iscafiyaan ay samaxaan kuwooda liita gacan qabtaan sida rasuulka sallallahu alayhi wasallam kasagoo maanta waa yowmul farax si wanaagsan damaashaad ku ciidaan ilaahay subxaana watacaala ka baqaan istaakuleen wax istaraan masaakiinta wax siiyaan ka farxiyaan ciid wanaagsan baa leh shacabka soomaaliya dhammaan ba kasoo joogaan kullu caam wa antum bikhayr ciid mubaarak waxaan soo dhaweynaynaa ciidda maanta maasha allah alxamdulilah si wanaagsan waa usoo soonnay maantana si wanaagsan magaalada baladweyn waa loogu dhigaya adigoo ka faa'iidaysanaya fursada soomaali channel aad baan u salaamaynaa dadweynaha reer baladweyne dadweynaha reer Boosaaso dadweynaha reer Muqdisho kuwa reer Garowe kuwa reer Hargeysa kuwa reer Kismaayo meelood joogtaanba soomaalida waxaan ilaahay ilaahay dalkeena ha noo qaboojiyo ilaahay runtii wadankeena hanoo dejiyo nabad hanoogu soo aruuriyo wax walba meelaad joogtaanba ciid mubaarak ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay ba'dan ka wadnay muxuu yiri waxaanu tagnay Boosaaso markaas haddana baladweyne i geeyey dabcan waa inaanu hal mar ba oo kale ku xijinaa bal magaalada Bowrame waa magaaladii cilmiga waa magaaladii tacliinta waa magaaladii la oran jiray macalimiinta soomaaliya 40% waxay ka yimaadeen waa ahli cilmi waanu dhahnaa magaaladaas bal magaaladaas iyo sida looga ciiday maxamed ahaye Bowrame warkeeda si dhammaan ummadda muslimku meel kasta ay ku sugan tahay inta ugu horreyn waxaan ka salaamayaa hooyaday aabbahay iyo dhammaan faamiligayga kullu caam wa
maantii bixir dhamaan umada muslimiinta waxaan ku hambalyeynayaa ciidan maanta sida aan wanaagsan looga dareemayo gudaha magaalada Buurama. Waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa umada muslimiinta meel kasta ay joogaan oo aan leahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa hooyadii, aabbahayo, habartayo. Aad mahadula Soomaali Channel oo wareysi ka qaaday ku saabsan hambalyada ciidda shubin reer Buurama. Waxaan leeyahay meel walba ay joogaan dad Soomaaliyeed, ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa waalidkayga, aabbahay iyo hooyaday oo hooyaday Jabuuti bay joogtaa, aabbahayna Buurama, dhammaan walaalahay iyo cid kasta أنا أسلم عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أسلم عليكم ورحمة يورب تغني ان دالكي ان سومرني ان رنتي وداد ودا هبي او فرحات كود عيدية بلنا على تلفنا دا ايان سينيا انو قبقودي برامج كسو قارني ان برامج كانو نغو تلقلني ان ان قدها اي دود دبا صومالي جانا الحريريو واسيدي اي ملك استيه سلامي ان ايسا يسود افان كالقا عالك اي حبك اي ولالتين ودنا اي اللي سومر اي سلامها بالقفك كوحيك نسيبك اي شهل وسلام عليكم وعليكم هيا ولا شيء عيد مبارك بنكو قبل هذا يا ديك لفت جاجا ما جا عاجا إيه مشا كسر هالليش إنجليز كسر هاللو يا ما جاي وحاوي سهام سهام إنجليز كسر هاللو سا إنجليز كحجة لندن لندن كحجة إيستجا إيست لندن سو ده هذا نهاية سلام تاد عيد يا أدرى وحسلام ويا هوي ذي أبه سمالي جرو ولا له ما شاء الله هاي يا كلك دره أبتي أبتي أشي أحرى أشي اسمها أن سؤال مكوي دي كرا ها ما خص أنا أجرتها أفرية طبعا ها واقرت أنا قبرة اللي نراتها ما إن شاء الله هيا كل السلام إيه وتشكر رير عبد الله الدم بل أم يو أدر أحمد يا أدر عبد الله I hope إني كل شيء سنا يا إن شاء الله سلام تدوي جارس سهام أدي أنا أدن كوس سلام يا هبرير يهوي يجد درس كرنا يستلنا من يقول سلام إن بارك أسمعني يا أدي ما سنتاي سهام ويستلنا كسال ليس بلغف كحية هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبو كعوال إن بارك فرست عيد مبارك هذيك اللي بتقول إيه ورا ولا شيء ما قاعد مشك سالس كل عام ديقة اللي يرهد الله استربك صح الله يا ديقة مركا قير بغن الله كسيو هرتو شغال بقبن جرت إلهي كا أبال مريو أمين والله قالت عيد أدنا وكود عينينا ولو أن غير يوكي أهين هدنا وكود عينينا وحد قوتي وحقف إسلام وقوتا قوت شاك الله شاك الله وحن رواية قلتو تليفون كا وقار كا روا وعن روا فكرة من أقول الله إن شاء الله محمد يرى إن استوديا نمبر كاي قبل داس كسو عايسو إيقر هدي ألا إنمو ديقو إن شاء الله أنا كل سو هل دونا برنامج كمر كورنا ماضو أديق يرى لسترنا آد بان دين سلامي يا مقالة دان وانيمان دونا إن شاء الله شير أولي كل عام بك إلهي بركي إلهي بركك أغبري إلا أمين ولا شيء أمين أمين. أدي أدي ما سنت أنا كل سؤال لي مركب شو قدر ما ذا وانا هستنا مركع إن شاء الله. إن أدي ما سنت هاي ولا شيء أمينه يو دتك خلايبا دمان إن المبارك يعني لا نمر خلايبا قبل قبل دي قف كحية هلا السلام عليك. عليكم السلام ورحمة الله. ها ولا لا عيد مبارك بنكو بلا ويا ما قاعد يمشي كسال ليس. عيد مبارك إن أبو كرعوال قديب. وحن كسوة هلا يا شرمل ما جاي وحنا هذا عبد الرحمن فارح هذا مخبور سلام سلام يا عوالة سلام الله سلام الله إذن وارق الله هي ومخبور يسوي تقول حير ومخبور يسأنا عن الصوم عليه وعن كنا بقاطه هنا كنا رانا thank you وحاب غلطي ما سنت ولا لا سنت مركح اقتنع وحن سلام يا ومضى المسلمين تاع أردن
gudahan gaar ahaan waxaan salaamayaa umada Soomaaliyeed inta marka laga gudbo waxaan salaamayaa qoyskayga ugu horeeyso hooyaday Macaan iyo Macaan Maxamed Xaaj Ibraahim aabahay Faarax Aadan walaaladay gabadh eedaday aad u jeclahay oo Aamina Cawl Umar ama wax la yiraahdo waxaan salaamayaa faamiligayga oo kale ah Raax Ibraahim iyo dhinaca kale haddii saaxiibaday aan qayb ka taabto ma wada soo koobi karo abu kacwaalo aan salaamo iyo aad iyo ragga safka ragga ku jira aad kaygu weyn Faysal Cismaan Xasan Fayan أحمد محمد أحمد يوسف أحمد يندو يا أنت هل كنتوا تشربوا وحن كسر قبل جوينا يا هذا الكيكة سوى كروح سلام يا شغالة سماري شانل وعرض أقوله رسالة بكرة وعلو عيد مبارك كل عام وأنتم بخير عيد مبارك قبل الله منا ومنكم صالح أعمال السلام عليكم عيد مبارك ولا عيد مبارك عيد مبارك بارن لنا هاي أننا كنا سلام لنا وحن سلا يا قفل بو سلام قرابة دي سي إيه الكيسي أنا كم بحري أنا قلت في ذوين الليس كي قال كلا بحاء وحن هلك إنك سلام يا ده ما رجع ولا اللي بان ملو بدون كأي كجوجان إن ريا سين جامع وجوهر يوسف هذا مي سين جامع مقالة ده بسطن وطن كمرك إنك جوكتا عبد الله يا سين جامع مقالة ده قال كأي جوجا إن هو يدي عد بفارح نور مقالة ده قال كأي جوكتا ولا عليه أنا مقاعد ده هلك إنك سوكو بكرن وحيصير دلين يو وحيصور دلين يو دمان فاميل كوردن الناس ده كلا عيان وسلام يا سلاميهن وجودبي تيدنا وجودبي وحا إنو هاري وإن أنا بانتر نسدهنا عيد مبارك إن شاء الله ميلاد جوكتنبا عيد وناكسن كعيدة عافيمات كعيدة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته